musharax Cabdikariin Maxamuud Bariir ayaa maanta magaalada Jowhar si diiran loogu soo dhaweeyey. Cabdikariin Maxamuud Bariir ayaa u tartami doona kursiga tiriskiisu uu yahay Hoob 33 oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Jowhar. Soo dhaweynta musharax Cabdikariin Maxamuud Bariir ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Heer Shabeelle. Soo dhaweynta musharax Cabdikariin Maxamuud Bariir ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefu iyo xildhibaan baarlamaanka Heer Shabeelle Cabdulaahi Xaaji Fiqi, waxayna soo dhaweeyeen musharax Cabdikariin Maxamuud Bariir oo nin dhalinyaro ah isla markaana doonaya inuu isbeddel ka sameeyo kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 33. Maanta waxaan usoo baxnay dhammaanteen Cabdikariin oo ah musharax xildhibaan. Cabdikariin, waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Intaanoo maxay tahay haween iyo barbaarta gaashaaman iyo dhalinyaradu waxay u soo baxeen, waxay tahay inaan nin dhalinyaro tahay. Waxaana ku rajaynaynaa inaad guulaysato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawow waan ku leenahay. Aada umaadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa Cabdikariin oo muddo 2 sano ku dhow dadaal waday musharaxa ahaay. Musharaxa kursiga maanta uu u socdo ama uu u yimiday musharaxiinta ugu caansan ka mid ahaa. Waxaan rabaa markaan isaga soo dhaweyntiisa intaas aan uga baxo inaan wax yar aan dadka qaar hor dhacaya doorashada Heer Shabeelle ka dhacaysa ka hor dhacaya inaan wax yar aan ka idhaahdo walaalaha kursigan ku tartamaya musharaxiinta ah ee yimaadeen haddana baxeen. Waxba kala dhihi maayo walaalahaas. Markii horena way soo daaheen, marka dambena tigistoodu way degdegta. Ma ahaynina in aad degdegtiin. Ugu dambeyn, musharax Cabdikariin Maxamuud Bariir ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in wax badan uu u qaban doono dadka uu ku matali doono kursiga tiriskiisu uu yahay Hoob 33. Runtii maanta sharaf weyn ay ii tahay Jowhar inaan ku soo laabto anigoo goobjoog u ahay kalkii hore aqalkii sare muddo bil iyo xoogaa aan joogay. Haddana maanta aan u imid hawshaydi musharaxnimo oo aad og tihiin inaan muddo dheer musharax ahay. Musharaxii ugu horreeyay beesha Kabaalla Wacbuuran ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 33 uu istaagay muddana ku hoolnaa si ficlulkheyr ah, voluntary ah, meelo badanna oo Heer Shabeelle ka mid ah u tagay, oo Cadla ay ka mid tahay, Raagceel ka mid tahay, Balcad ka mid tahay iyo meelo kaloo ku xeesan deegaanada Heer Shabeelle siiba balad weyn oo aan markii ugu horreysay aan tagay oo Heer Shabeelle ka mid ahayd. Waxaan rabaa maanta inaan meeshan idin kula wadaago. Hadda wax yar ka hor ayaan soo galay oo soo degay inaan musharax xildhibaan ahay oo sidii hore aan ugu taagnaa kursigan Hoob 033 aan weli ugu taaganahay. Cali Maxamed, Telefishin Kasahan, Jowhar. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.